Soomaaliland waxa maalintii shalayto looga dareeray doorashada codbixinta madaxweynaha shanta sano ee soo socda Soomaaliland maamuli doona hadaba siyaasi Cabdi Qaadir Cali Hubsiyo kamid ah siyaasiinta Soomaaliland inta badan ka hadla xaalad kasto wada ku marayo ayaa waxa uu hambalyeeyay diray shacabka Soomaaliland ciidamada qaranka ee kala duwan iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo ku hambalyeeyay sida wanaagsan ee maalintii shalayto loogu dareeray guud ahaanba dalka Soomaaliland codbixinta doorashada siyaasigu arrimaha si ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa in hambalyo iyo bogaadin ugu u diro dhammaan shacabweynaha Soomaaliland sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee aadka iyo aadka u quruxda badnayd ay uga qayb qaateen ee ay u codeeyeen ayaan runtii ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shacabka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku yacni waana idin ku bogaadinayaa insha allahu tacaala sida quruxda badan ay uga qayb qaadateen ee u dhiibateen codkiinnii. Waxaanan leeyahay doorashadu way dhammaatay, maadaama doorashadu dhammaatay ma aha in natiijo iyo wax maala yacni waqtiga la iskaga lumiyo. Waxaan leeyahay guddida komishinka ayaa loo daba fadhiisanayaa natiijada doorashada. Waxaan leeyahay ka baxa kutirikutaanta qof walooba danahaaga ku fuuf baan leeyahay shacabka, shacab weynaha waxaa loo baahan yahay inaynu dhayno boogihii iyo daqaradii ay noo geysteen nimankan musharaxiinta ahi intii ay tartamayeen. Waxaan leeyahay ha la ilaabo waxyaabihii doorashada iyo xanaftii faraha badnayd ee dadkan la dhex dhigay ee runtii ahayd qabyaaladda lagu kala irdhiyey shacab weynaha Soomaaliland. Waxaan leeyahay ha la iska ilaabo daqaradaana, ha la dhayo baan leeyahay. Insha allahu tacaala waxaan nahay dad qura, dal qura oo isku diira oo isku diina oo isku midaba oo maxay haytay isku dhaqana oo isku afabaynu nahay oo aan siinaba u kala maarmi karin. Waxaan leeyahay caalamka waxaa la arkaa dad qura oo dal qura leh oo haddana kala diina oo kala diira oo haddana noloshooda iyo horumarkooda iyo duntooda meel wanaagsan iyo horumarkooda meel wanaagsan u gaadhay. ilaahay inaynu ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay nimcada intaa leeg ilaahayna siiyey, aynu ilaashanana waxa inaga dhexeeya ee aynan mar qudhaba ku kala tegaynin. Waxaan halkan iigana hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddida doorashooyinka oo runtii si yacnii aada u qurux badan xilkasnimo leh u gutay shaqadoodii ugana soo baxay waajibaadkoodii. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin idinkana intii. Waxaanan idinku ducaynaynaa in ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaanan idin leeyahay inta idin hadhayna ku dhammaystira intii kartidiinna iyo dadaalkiina ah. Waanan idinku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee dadka u qabateen, iyo bogaadin iyo ducaba uga diro ciidamada qaranka Soomaaliland meel kasta ay joogaan, runtii kuwa militariga iyo kuwa booliiska, iyagoo runtii u gutay waajibaadkoodii si xilkasnimo leh runtii uga soo baxay oo u gutay. Waxaan leeyahay ciidanka ama booliis ha noqdaan ama militari ha noqdaane, waxa gudateen waa waajibaadkiinnii, waajibaadkiinniiba gudateen. Insha allahu tacaala waana heli doontaan abaalkiinna, waa heli doontaan. Soomaali waxay ku mahmahdaa nin sabraasadkii waa helo haddaan mood ka seerayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa heli doontaa nolol wanaagsan, ina gurya laydiin dhiso, in mushahar wanaagsan laydiin siiyo, in caafimaadkiina la dar yacni laga dhigo mid taamah oo maaragtay a ku xisaabtantaan, mushahar wanaagsan oo idinku filaada, idinka iskuulladiina free noqdaan. Insha allahu tacaala waa heli doontaan nafsi bixa. Waxaan leeyahay waana ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo saddexda musharax. Ayaan iyagana doonaya halkan inaan runtii kelmad maalintii dhaweyd ay yidhaahdeen iyagoo runtii xanaf badan iyo qoomo fara badan iyo hadallo fara badan runtii loo baahnayn ku ololeeyey, oo dad yaryar oo aan qaangaar ahayn runtii baray qabyaaladda iyo maarata waxay tahay, oo dadkii basaska israacayay ay ku dagaalmeen ma gacmo isku saari gaareen dadkii baska raacayay, dadkii labada yar yaraa nusaacaya shaaha wada cabayna ay shaahii wada cabi kari waayeen quraac yar kala goosanaya iskuulka isku galaaskaha, ay runtii qabyaalo is ogaadeen qabyaaladan ay ku ololeynaya ay kala kaxaysay labada yar yaraa ee nusaaca yacni kala goosanayay. Runtii iyagoo hadallada iyo xanafta dhex dhigay ayaan haddana waxaan ku hambalyeynayaa maalintii dhaweyd ee ay gacmo isqabsadeen, ee runtii ay midyaha ka soo baxeen iyo hadalladii ay ku hadleen inay yihiin musharaxiin kulligood u wada socda Soomaaliland oo mid qura ah. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.